وحان أرضيا وأرضيا دكسي ذا وآذا إنن أقن قرر صاد الكيجا أنفع إنن أقن قرر صاد الكيجا أنفع ذا الكيل أيمدة الله يعوي قرقان آمين إله يعوي قرقان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم عليكم ورحمة الله وبركاته ومر لوادي عشر كيني ستس كوساب سنة إن بيجيني إسكول كقولة سكندري إسكول وحن ساك صور دكان هدبا عشرة دني ستس كأها سب ستكي وحن صور دكان هي سب ست يا نت سب ست من صور دكان وحن أقول إيجا يونيفرسال ست وحكو إيجا يونيفرسال ست هدي له هاي الأرض يونيفرسال ست معني دو حوية international set waa setki good way oo hadan ururada ka soo hadlaynay ururadii markii ay midoobaan waxay isku imanayaan hal urur oo qoraata halka ulul daladaal isku yimid baa la yiraahdaa universal set waa ururki good waa ururka good ururka good waxa ku midooba urur farabadan laba iyo wax ka badan ah ayaa ku midooba way universal set is in a particular problem mesela khaas ah universal set in a particular problem waa weey ururka guud ee mas'ala khaas ah ise set waa ururka which contain ay ku jiraan all the possible elements dhamaan ku tirsanayaasha suurtagalka ah in that problem ee mas'aladaasi ku jira ee ku jira ururadaasi problem macnaheedu waa ururadaasi meesha inoo diyaala mas'alada ku jira weey universal set in a particular problem is a set waa ururka which contain ay ku jiraan all the possible elements dhammaan ku tirsanayaasha suurtagalka in that problem the universal set is denoted by waxa lagu astaameeyaa waxa lagu calaamadiyaa waxa lagu gartaa wuxuu gaar u leeyahay labadan calaamadood mid ahaan in calaamada aynu qaadano oo universal setku iska leeyahay iyo inaad u daweyn qaadano oo universal setku leeyahay the complement of set A dhammaystirka ururka A is the set waa ururka of elements ku tirsanayaashu are in the universal ay ku jiraan ururka guud ay ku jiraan but not in A laakiin aan A ku jirin but not in A ururkii guud baynu ka soo hadalnay waxa isaguna soo raaciya complement of set A dhammaystirka ururka A dhammaystirka ururka A ayaa isaguna inoo soo raaciya the complement of set A is the set of elements waa ururka ku tirsanayaashiisu are in the universal ay ku jiraan ururka guud but not in A laakiin aan A ku jirin ururkan A ku tirsanayaasha ku jira mooyaane waa inta kale ee laga helo universal setka example baa lagu dhahdaba if the universal setka haduu yahay 1 2 3 4 ilaa iyo 10 halkan waxa inoo yaala ururka guud ee ururadana ay wadaagaan labadan urur waa ururka A oo ka kooban isna 2 4 6 8 10 ururka Bina wuxuu ka kooban yahay 1 3 5 7 9 ururka guud waa 1 2 3 4 ilaa 10 weeye ururka Ana waa 2 4 6 8 10 ururka Bina waxa weeye 1 3 5 7 9 calculate hadaba xisaabi complement of A maxaa la dhigay complement of B hadaba the complement of A is the set of elements waa ku tirsanayaasha are in the universal ee ururka guud ku jira but not in A laakiin aan A ku jirin waa ururka complement of A waa ku tirsanayaasha universalka ku jira laakiin aan ku jirin he ururkan A aan ku jirin maxaa ka mid ah solution shaqadii complement of A baan soo saarna complement of A waxa weeyaan elementiska A ku jira mooyaane waa kuwa kale ee laga helo universal set 2 waa laga tagayaa 6 waa laga 4 waa laga tagayaa 6 waa laga tagayaa 8 waa laga tagayaa 10 waa laga tagayaa inta kale la soo qoriyo inta kale waxa weeyaan 1 3 5 7 9 that is the complement of A complement of B ururka B waxa uu ka kooban yahay marka horeba 1 3 5 7 9 waa intan mooyaane inta kale ee laga helo universal setka 1 waa laga tagayaa 3 waa laga tagayaa 5 waa laga tagayaa 7 waa la iskaga tagayna waa inta kale soo qoreysa oo inta kale maxay ka mid tahay waxa ka mid ah 2 4 6 8 10 that is the complement of B waxaynu ugu dambeeyay casharkan ka horeeyay aynu ka soo haralnay universal set
universal set ka waxa lagu astaameeyay labada calaamadood mid ahaan baad qaadanaysa universal set ama capital U baynu qaadanayna waxaanu kala soo aragnay complement of A complement of B oo loo soo qaatayna calaamada inta loo soo qaato casharkaygu xiga waa Venn diagram Venn diagram waa ururadii oo lagu sameeyo sawir lagu muujiyo waa ururadii oo sawir aynu ku muujino Venn diagram is the principal way waa habka ugu muhiimsan of showing sets ee ururada lagu muujiyo Venn diagram is the principal way waa habka ugu muhiimsan of showing sets diagrammatically oo lagu sawiro ururada diagrammatically sawir ahaan in Venn diagram hadaba circle isku represent waxay u taagan yihiin sets ururadii ururada waxay u taagan goobooyin circles bay u taagan circles ku overlap waxay wadaagaan overlap waxay wadaagayaan represent waxay u taagan tahay commonality waxay wadaagaan oo between the sets ururadaasi ka dhaxeeya waxa kale oo jira isaguna rectangle rectangle kuna wuxuu u taagan yahay the universal set rectangle kaas wuxuu u taagan yahay the universal set ururadina waxa u taagan oo aynu astaan uga dhigeyna circles circles baad ka dhigaysa halka waxa u taagan isaga universal setki weyn rectangle kan weyni waa universal setki ururadina waxaynu qaadanay ururka A iyo ururka B this overlap here overlap waxa lagu qoraya commonality between the sets wixii ururada ka dhaxeeya wixii ururada ka dhaxeeya ayaa lagu qoraya halkaasna aynu ku qorina insha Allah way wax lagu hadaba if A ururka A waxa weeyaan 3 6 9 12 15 18 aan ururka B na waxa weeyaan 2 4 6 8 10 12 show in Venn diagram waxaad ku muujisaa he Venn diagram ku muuji labadan urur baa la doonayaa inaan ku muujino Venn diagram labadan urur mid uu ka kooban yahay elementiskiisu waa 3 6 9 12 15 and 18 ururka B na wuxuu ka kooban yahay 2 4 6 8 10 and 12 buu ka kooban yahay waayo waxa uu hadaba show in Venn diagram labadan urur waxaad ku muujisaa Venn diagram labada urur waxay leeyihiin universal set what is the universal set of this ururada muxuu noqonayaa universal set code wuxuu noqonayaa dhammaan elementiska oo la soo wada qoro adigoo aan soo labixinin waa 2 3 4 6 8 10 12 12 wuxuu ku jiraa laba jeer hal mar unbaa la qorayaa 12 wuxuu ku jiraa laba jeer hal mar baa la qorayaa 6 wuxuu ku jiraa laba jeer hal mar unbaa soo qoranaysaa waxa igu sii xiga 15 and 18 that is the universal set of A and B hadaba waxaan sawiraynaa sawirkii this rectangle wuxuu u taagan yahay the universal set ururkii guud buu taagan yahay kan labada urur ee meesha inoo yaalana waxaad ku astaameynaysaa laba circle overlap lagu qorayo between the sets wixii ururada ka dhexeeya lagu qorayo circle-kan wuxuu u taagan yahay ururka A circle-kan wuxuu u taagan yahay ururka B waxa ugu horeeya ugu horqoreysa waa common-ka ka dhexeeya labada urur markaad common-kooda soo qorto ayaa mid waliba wuxuu gaar u haystana aad dib u qoreysa waayo maxaa ka dhexeeya waxa ka dhexeeya 6 waxa ka dhexeeya allahumma salli ala muhammad 12 waxa kale ka dhexeeya ii sheega ma jira wax kale oo ka dhexeeya waxaa jira 6 and 12 6-kan waa elements of A 6-kan waa elements of B 6-kan waa elements of A 12-ku waa element of B way maxaa u gaara mid kasta hadaba waxa A u gaar u haysta 3 9 15 18 B maxaa u gaar u haysta B B waxa u gaar u haysta 2 4 8 10 ururka istimaalkiisa waa haystaa halkaasna waxaynu ku soo gabagabaynaa insha allahu Venn diagram keeni halkaasoo casharaduna inaga sii socon doonaan haddii ilaahay yidhaahdo casharka ku xiga ayaynu geli doonaa insha allah iyadoo imtixaanadana halka laydu ku soo dhigi doono channelka dhexdiisa oo arday kastaba uu ka shaqayn doono insha allahu ay saasaynu ku soo gabagabaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh